sagaal shuuba iyo 9 kuna habrood baalka naga caaya ma hooyadin baan dhashay xoolo ma nagu leedin dawladda anaga samaysanay calankana anaga iskale ma fahmaysaa isu tuurde ee damacan kanad maanta ka gubanaysiin shalay suge dhilaad sheegaysaaye gulooyin maanta soo qor waxa laalo waxa doontaa mubaax buu ku yiri balaag liis maanaanu ku galiyay anu kuma gelin dalkaagu muxuu ka burburay inaabo dalkaagu muxuu ka burburay anu cadow baa la dagaalamay airportkayga intuu ka kocaanigay rusheynayee adigu yaad la dagaalantay dalkaaga yaa wasa dalkaaga yaa ku dhaanteeya dalkaaga yaa sangaruuri keenay siyaasadaada yaa iibiyay yaa ka dhigay qurun qarmuun yaa ka dhigay maana ka dhigay caadal qaataada hidde iyo haaruun u leh nasab dhiman adiga hidde iyo haaruun u leh war magaca isku keeyala hadaan jari karayo bal hadda wiilka raaxweyn ee la saacada dukaanka ka furtay intuu beertiisa uga soo cararay nin maraxana afka soo duubtay oo hooyadiisa iyo walaashiisa uga soo cararay markuu la saacada oo gabar dhulbaanta ku uray wiilku ka dhalan diyuusu noqona war dadka maxaa ku haysatiin dadka inaad ku dhex farcantiin oo diyuusin aad dhashiinay ka cabsanayaan idinkoo kala ah diyuus hooyadiisa ilmihiisa ka cararaya la saacada inuu ku dhasho mar rabaan haye qoom markuu kugu soo duulaamo oo ku soo dhexdugu ganacsiga kugu dhex furto gabdhahaagu guursanaya gurigaagii soo galaya xidida la noqonaya dhulbahanta saxariisu ku qanacsan yahay saxaraas wiilal rag oo faraas ku booda iyo daraawiish baa ku dhalay la dhaha ugu dhasho wariyaa wasaqa u geynaysa marka hadhowtu marka waxa dhalanay wiil dhulbahanta oo hooyadiisa iyo walaashiisa ka cararaya marka ilaan wiil waa abtigiisa wiil dhulbahanta waxa dhalanaya hooyadiis iyo walaashiis intuu la saacana kaga cararo ya meelahaas dukaan ka furanaya ani isku sheegaysadaa meydad inku gali lankasta dantiisa wadada lan dibadroog aan ma dhugunsado bariiska ii soortay isku ilaalsadee wax dhahay martina la saacana ku dhishin ala shaqlakum wariya wax dhuntay meelaha jiro waliba warani sheega reer Somaliland reer la saacano eelay dhuumanaysa ku jirto wali la saacano iska soo qufa nijaasada isa soo dhaafiyo waliba ku soo korkaadiya Puntland si ka xun yeel adna horta Puntland sharaf ay leedahay mar walba saasay u garaacan moogta xabsiyada intii ka buuxiyeen shaab weeye eelaydi weeye dhahan horta nimankaasna man raga waa reer Puntland dalkiina aamina dadkiina aamina maamulkiina aamina cadawga yar oo nagu dhex jireen iska qaban beerta aan haysanaa nin haystaa ma jiro xoolana ka badan ka xoolo badan ka ciid fiicni yaa wax dad kale idin sheegay leey maxaa u raacdaa dad baa idin yimid oo janna idin gelinaynaa qalab abgaalab ka gabiyay oo yiri janna jeeb reer hebel ku jirta bas waa qaadateen adin ka bacdina isaaqa noqotay adinkoo hargeysa agteeda marayaan in ka soo gaarin tagi rabtaan anaga ma isaaqa shuqul ku leh isaaq reer waqooyi waa ana reer waqooyi mihin raaweynana reer wadankaanaan waa nugula ogya adinka dadkan cabsida badan oo adalaysaan dhaaf waxa idinku ogi dad geesi oo run sheegay inaad dhashaan waa jareerta la raafo la saacano iyo gobolka Sool ma laha in jareer iyo iyo dadka qaaday maxay tusbaxyada iyo oofaasyada qaada meesha ilaahayeen ha tagaan hal la guro nacala hooyado dalay gura waxa gura sagaal shuuba iyo 9 kuna habrood baalka naga caaya ma hooyadin baan dhashay xoolo ma nagu leedin dawladda anaga samaysanay calankana anaga iskale ma fahmaysaa isu tuurde ee damacan kanad maanta ka gubanaysiin shalay suge dhilaad sheegaysaaye gulooyin maanta soo qor waxa laalo waxa doontaa mubaax buu ku yiri balaag liis maanaanu ku galiyay anu kuma gelin dalkaagu muxuu ka burburay inaabo dalkaagu muxuu ka burburay anu cadow baa la dagaalamay airportkayga intuu ka kocaanigay rusheynayee adigu yaad la dagaalantay dalkaaga yaa wasa dalkaaga yaa ku dhaanteeya dalkaaga yaa sangaruuri keenay siyaasadaada yaa iibiyay yaa ka dhigay qurun qarmuun yaa ka dhigay maana ka dhigay caadal qaataada hidde iyo haaruun u leh nasab dhiman adiga hidde iyo haaruun u leh war magaca isku keeyala hadaan jari karayo